laakiin arrinta uu madaxweyne musabbixi xale wixii uu soo saareenay madaxtooyadu ay ku dhawaaqaysay ee ay lahayd komishanka qaranka soo diyaariyey oo waxaa ka qayb galay asxaabta qaranka oo waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka oo garyaqaanka guud baa ka qayb galay marka leeyahay warma qoys mayna ahayn dadkaasi ma annagayna mateli karaan dadku waa gobollo iyo deegaan bay kala leeyihiin markaad leedahay golo wasiireed baa la ansixiyey laleeyahay horta golaha wasiireed oo meel ay ku qoran tahay ansixintooda kama dambaysa annagu waxaanu dhaqaanaa fulinta xeer marka golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ansixiyaan ayaa xeer madaxweyne lagu soo saaraa laakiin anagu manu arag golo wasiiro inta wax ansixiyaan sidan oo kale leeyahay war golaha wasiiradu howl maalmeedkoogay qabsadaan mana matalaan masiir gobol iyo masiir degmo guud ahaan soomaalilan o dhan bay matalaan madaxweyne isagoo afkiisa nooga sheegay in wasiiradu ayna gobol matalin wasiiradan maanta hadla yeele dadka ha wareerina shaqadiinni idinku qabsada oo dadkii beeruhu godadka ka noqdeen ceelashii ka dumeen ee irrigation systemkii ka baabaaya ee dhibaatadu ku dhacday ee manaasilkii oo dhan gubtay ee maanta cidlada jiifa in loo aayay ahayd oo nin walba shaqadiisa qabsada xildhibaanadu shaqadooday haystaan waajibkoogii loo igmadaybay haystaan waxay wakiilada ka ahaayeen bay qabanayaan arrinta saami qaybsiguna waa masiir umad waxaan maqli jiray waka hadalkii la dhinacii hadalka loo dhigay qamaan dhaafay waad dhaafteen baan leeyahay nimanka ka soo horjeeda xildhibaanada ee leh shaqadiinnu golaha taga war golaha ma banaan golahu muun ahayn kii inta dadka laysugu yeedhay markii reer owdal ka baxeen la yidhi loo joojin maayo minority-ga tirada yarle ereyga minority baan sharaxaya diblomatically minority-gu waa cidda cid ku dhex nool ee cidda deegaan ama gobollo ama degmooyin lihi minority maah way dal iyo gobol baanu leenahay inagu ama ardaa jabuuta looga dhigay dadku iyaga aayuhu ka tashada hadday tani sidan kusii socotona noqon mayso mid maalin walba cabasho laga gudbiyo soomaalidu waxay tidhahdaa haddii saami kaa maqanaan seeftaadu kuu geyn ma barya ragga kaasin geeli soo noqon hal kalena waan leeyahay reer awdalow saami qaybsi markaad maqasho waa masiirkii adiga waa masiirkii inankaaga waa masiirkii aayahaaga dambiyo mustaqbalkaaga saami qaybsi inaan doonnay danteenna weeyaan xaggeennu ka doonnaa laga doonaheegii markii hore ina duudsiiyey ii doon markaan idhaahdo soomaaha digashadii waraabaha hal irmaan intuu dilay horraadadii dihnaa iyo labadii dambeed cunay nilitiina dubnaha jaray isku soo duwee yidhi xaggee tani ka darartaa maxayse tani ku dugtaa reer awdal saami qaybsiga waxaa duudsiiyey cudud military oo aysanam ahayd maantana iyadaa dalka haysata qaabka u dhaqmayso kamana habraynno habeenna u joojin mayno xaqiiqdaan ka sheegaynaa waaqica jira calooshooda uu shaqaystana noqon mayno cataw iyo cabashana dee annaga ku jiri mayno waa halkaan lahaa haddii saami kaa maqan seefdaada kuu goyn ma bar yaa rag kaasin geeli soo noqon arrinu waa arrintaas arrinta dhuumashada ee golaha wakiilada haddii loo gudbiyo xildhibaanada gobolka awdal boor ama ha imaadaan talo gobol baan iskula imanaynaa annagu dhallinyarada haddaan nahayna baaq baan u jeedinaya halagarab jogsado xildhibaanadan leh ninka ka dhuunta ee mansabkooga weliba xildhibaanada waxaan leeyahay hor socda axmed yaasiin sheekh cali cayaan leh adigaa ugu damiir iyo hadal wanaagsanaa maanta mansabku yuuna kaa dhuumansiin sida qaar uuga heesinayo heesta u tumayaan fiyoolinta ah yuuna kaa heesin xildhibaan ayaanu kaa leenahay waxaa tahay nin dhallinyaro ah raggii aan uga han weynayn inay madaxda noo noqdaan qaybtood hanyarihii hana qaadi waaye bay noqdeen adiga rajaan kaa leenahay ama hanyaro hana qaadi waayaad noqon ama waxaad noqoni nin lagu hirto oo madaxa la saarta waad ogeyd abaalkay reer boorama kugu lahaayeen xildhibaan axmed yaasiin shaqalayaan waad ogeyd inaan nin awdal ka soo jeeda si loogu soo dhoweeyo sida ugu gobonnimadii milgaha badan leh in hooyada xaamilada ah inanka iskuulka joogay la bacadka ay u tagnayn oday waayeeloo dhacdhacaya iyo cid walba ay bacadka kuu tagnayn waa nasiib daraan leeyahay inaad ka dhex muuqan weydo xildhibaanadii masiirkooga diiday xildhibaan baashaba madaxweynuhu hortiisa ka sheegay oo yidhi ku dhex fadhay mayna annagu haddaan gobollada darifyada nahay 22 qof war ilaah baan idinku dhaariye in laba gobol iyo bad 54 something xildhibaanaa ay qaataan 2.5 laba gobol iyo bad kalena ay qaataan 24 duruufbaa maalintaa dadka haysa waxaan ibal hadegaanun baa la lahaa reerkan dabka sitaay hadegan baa lalahaa marbaad wanaagga aad gashaa kibirku duudsiiya doqon nasteexaad u fashayna
مربي دلقات كاجة درجة يلبينو قادتها أنا جو قادن منه سدد يلا باتنسى النضوض أمبا لها وحباس سكر ليا ولا عبنايا غير أوضل بدنا دي شيء جيا حداد جوجل كوكو قرتو عبشو غير بورا ما هو صباحية حداد كوكو قرتو قال إحنا مقدشة هو صباحية ورعبشي عتو نوين لوجو من أكسني أمد عبشي عتو ما حد جوان عد أي نقادن مصير كأمد ولا ما تابتان نمان كان مصيرك أمضى وهايستي تكان لقى بيع مشتريه يداس يمريو دوارو اللقويني دول كدت كيني إيبيان دمع سن ننا دلشو هلا ننا ودقش هلا أنا ما أنتوا عند دلش هلا يعني كده دقش هلا يسقى وطالع مرتبة وحياة هيد سويال تري وح صوص عدي وح ساكت شوقة هدان روح سادالين أما هدان روح سادالين أما وح سوري أركتدي صوالة هي تشي جوي سرد عسا ونمن كا مقام خير خاص اون اندو ارگه اندر اندر گرتو كه مقنيه گرشاده كا عيليسن ايها اينكيس هوتره اسكه داي دولكه اينكيس لجيدي ادو مانتا مصيركي امدا انغا خلبانادا نمتله ايغان دورنا ايان كل حساب تبنا تاريخنا ومدن وجرم مرخاتيه ومهد ان دوغوبن تاريخ ان deniman ka meesha joogay waxaan qaybinayna lahay qoyska qura ahana waxaan leeyahay sulay abaareed hada dad wax xoreeyso xubna aan la isa saarin ba jiro la isku saabilinay saad iyo lafaha wayna soo u dhaxaysa war hilbaha aad qadayseen xubta lafaha ma badin amarisay wixii jiidana ku baqateen lafahan ma dhuuxaan baa ka jabsanaa daba dhuuxina wad ka dalooshateen kaasad wili leedahay dilow wadaagno oo mashariicdi waan ogeyn ميزانية حل مشروع حكومة جردي قبلك ورالله وحن وحلقات ما هي دولة ما سومالي لان وحن نقطي قلفوف مرن قلفوف مرن والدنيا ده قرفية دورسي يقارنون لغو الرادسان ايو أبين على الورابة بالجمكة الله ديرو نوغو هر خيص الله إلا هذا ديكا هر قيل قيل أما نما بتلا الله إلا هذا نين عريسان تلسكر ديكو ميحتوية درقيسي إرده الله صاحب دو wixii imaadana sida hororka loo leefo horta ciidina yeeli mayso mar dambe wixii hargeysa qabad anagana cashuurta ugu badan ee dakhliga qasab iyo quri caaradiba malahna laga qaadaade anoo dawlad baan moodina waxani waa xub caaro buul caaro buul caarana hoyman noqdo qorax kaami celiyo cadu kaami celiyo een roob kaami celiyo marka buul caaro cid ku jiri mayse ama waa la dumin أما سيدا دادكو ودق ميان با لو دق ميدي كو هبران ماينو وانا وانا غا دورنا وحانو دورنا وانا سيدا مانتا انو هدل يانو هدل وانا دورتا عود كي انا كو حسابين ايا وانا حقو لأيا حي عود كي انا كو حساب طوام ناشو ماني ان كمان ربانو درجو نين اللي هاي درجة يدي منو درجة كالاكو فاليبا عبان مايو خوصنا او هدل مايو حمان مايانو واقع عان شاك ايا إنما هذا يرى الصوت يرى الله يرى هذا أردو درك هذا لنا يعني وجود جن مايو أبا هاي سقو حر ولا شيء أنا إحنا مثلا هم عن الحر ما ينام دشوا ليه الله بعطاك جون بان دشي تحر ما كوا الله حر ما أنا كده ما هدي له هاي إثنو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.